ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa milatariga dalka itoobiya ayaa soo buux dhaafiyey xadka somalilan iyo itoobiya waxaana si rasmiyah halkaasi kulamo ugu yeelanaya saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada somalilan uuna hogaaminayo taliyaha ciidanka milatariga somalilan generaal nuuxtani oo agaas u ambabaxay kadib markii uu kasoo laabtay magaalada adisababa iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk itoobiya somalilan iyo itoobiya ayaa u muuqday in si weynay isugu soo dhawaanayaan iyadoo itoobiya ay qaaday tallaabooyin kala duwan oo si baraxlah ay meesha uga saartay dhaqdhaqaaqyada soomaaliya iyo sidoo kale tallaabooyinka ka fiirsigaan lahayn ee maamulka xamar ay somalilan ku beegsanayaan dhowaan soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay dahwada ka celisay diyaarada itoobiya ay leedahay oo si rasmi ah wafuuduga soo qaaday magaalada arisababah ee dalka itoobiya balse dhammaan isfahanadaas iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ay qaadanayaan ayaa u muuqday kuwo kusoo dhammaaday fashil iyo guuldaro toosa ciidamo badan kuwa milatariga dalka etoobiya ayaa hadda waxay ku sugan yihiin xadka somalilan iyo itoobiyaa ee gobolka awdal waxaa sidoo kale halkaas gaaray taliyaha ciidanka milatariga somalilan generaal nuuxtani oo dhiraandhirinaya howlaha kala duwan ee la xihiira isafgaradka iyo heshiisyada gaarka ee dhex maray marka la fiiriyo dowladda federaalka itoobiya iyo sidoo kale marka la eego dowladda somalilan kulamadan waxaa inta badan lagu gorfeynayaa in sir rasmiyah dhinacyadu ay uga wada qeyb qaataan howlaha amni ee aagga iyo xeebaha somalilan ee laga kiraynayay etoobiya muddada kontonka sanaa waxayna tani muujinaysaa in somalilan markan ay dhagaha ka xiratay dhammaanba dhaqdhaqaaqyada qayladhaanta oohinta orta cabaadka iyo sidoo kale buuqa aan kala joogsiga lahayn ee maamulka xamar arintan ayaana waxay u muuqanaysaa in si weyn ay dhinacyadu ugu soo jeesteen wada jirkooda wadawaxwadaqabsigooda iyo sidoo kale horumarkooda taas oo ka dhigaysa in si walbo ay noqoto xaaladdu ay ka dhigayso in isha lagu haynayo dhinacyadan iyo qaabka ay meesha uga saarayaan wax walba oo saameyn ku leh smallan ayaa waxa ay maamulka soomaaliya uga adkaatay dhammaanbaa goobaha kala duwan ee dhinacyadu ay sida weyn ugu loolameen iyagoo marba mar ka dambeysa qaadanaya tallaabooyinka go-aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ee ay hoosta ka xariiqayaan ra-iisul wasaare door abiy axmed ayaa sidoo kale waxa uu ka maquurtay qaybgalka shirka deg degah ee urur goboleedka igaad a yeelanayaan waxaana fursad khaaliya uu ka dhex arkay kadib markii al burhaanka suudan uu si rasmiya u sheegay in wax walba oo ay ku qaadato uusan marnaba qeyb ka noqon doonin shirkan urur goboleedka igaada yeelanayaan dhinacyadan tallaabooyinkooda go-aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa si walba uga dhigayay in ay meel marinayaan hadba tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha muujinaya in lama horaan ay tahay in ay qalinka ku doogaan rabitaankooda iyo howlaha horyaala ra-isul wasaaraha itoobiya docr abi axmed waxa uu ballanqaadyo kala duwan oo dhanka horumarinta u sameeyey soomalilan waxaana itoobiya markan ay ballan qaaday in shirkada ethobian ireland oo waayihii lasoo dhaafay soomaaliya ay si weynisha ugu eegeysay ay ka mid noqonayso shirkadaha iyo diyaaradaha kala duwan ee somalilan ay saamiga ku yeelanayso waxayna tani ka dhigan tahay in somalilan ay helayso saami diyaaradeed iyadoo soomaaliya iskabadaad diyaaradna heshee xitaa aysan saami intaas la-eg oo kale heli karin arrintan ayaana waxay soo dadejinaysaa horumarka dowladda somalilan iyo in ay dunida kale wax la qaybsato diyaaradda etoobia an ireland oo kamid ah diyaaradaha ugu waaweyn dunida isla markaana ugu sumcadda badan ahna diyaarada ugu horreysa ee afrika ayaa si rasmiya diradda u saari doonta howlaha kala duwan ee horyaala iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan ay hoosta ka xariiqayaan iyadoo marka la eego dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinkooduba ay muujinayaan in lama horaan ay tahay in ay qalinka ku duugaan waxyaabaha kala duwan ee saameynta kuleh abi axmed iyo ciidamadiisa ayaa markan waxay u diyaarsan yihiin inay si walba u bahadilaan maamulka xamar ee soomaaliya waxaana dhammaanbaa kulamada hadda soconayahi ay muujinayaan in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa iskudayada dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ay dhinacyadu ay qaadanayaan ra-iisuul wasaare docor abi axmed ayaa hadda waxa uu si rasmiyah kulamo is-dabajooga ula yeeshaa somalilan golaha wasiirada ee somalilan oo shir yeeshay waxay sir rasmiya shalay u soo saareen qodobo kala duwan waxayna hoosta ka xariiqeen in gebi ahaanba aan saameyn lagu yeelan karin horumarka barwaaqada iyo sidoo kale dhammaanba arrimaha muhiimka ee la xidhiidha somalilan iyo horumaradeeda waxay ka digeen in soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin ay isku dayeyso in dhaqaalaha somalilan ay ku wax yeellayso balse waxay sheegeen in iskuday walba oo soomaaliya ay samayso uusan noqon karin mid sir rasmiya wax ugu tara isla markaana iyagu ay markaan buur ku tiirsan yihiin iyana yihiin buur aan gebi ahaanba la hor istaagi karin taliyaha ciidanka milatariga soomalilan genaraal nuux tani ayaa waxauu si rasmiya u booqday goobaha muhiimka ah iyo sidoo kale meelaha kala duwan ee la doonayo in etoobiya laga kirayo agagaas ayaa genaraalku waxa uu si weyn u sugayaa ammaanka waxaana laga hortegayaa wax walba oo qulqulatooyin dhalin karaa adhankaa kalena ciidamada milatariga somalilan waa ciidamada milatariga etoobiya ee ku sugan xadka somalilan ee gobolka awdal weli looma fasixin in si rasmiyah ay xuduuddan usoo galaan waxaase isfahamka iyo marka ay saraakiishu isla jeexjeexaan howlaha kala duwan heshiisyadan iyo sidoo kale qaabka somalilan ay u doonayso loo fasixi doonaa in si rasmiyah ay usoo galaan xuduudda somalilan islamarkaana ay sugaan ammaanka xayndaabka labaatanka kilomitir ee laga kireeyay itoobiya arintan ayaana waxay ka dhigan tahay in si walba etoobiya iyo somalilan ay isula jaan qaadeen aysanna wax saameyna ku yeelan karin dhinacyada kala duwan ee xaaladdan isku dayaya in ay carqaladeeyaan ama saameynta ku yeeshaan ra-iisul wasaaraha dalka etoobia dr abi axmed ayaana arrintan waxa uu ku tilmaamay guushii ugu weyneyd oo ethoobiya iyo somalilanba ay gaaraan ururka jaamicadda carabta ayaa si rasmiya uga soo horjeestay heshiiska somalilan iyo etoobiya balse wax weyn ayay arintan utaraysaa somalilan qadiyaddeeda ayayna gaarsiineysaa meelo fog fog waxaana ka mid ah dhinacyada ilaa iyo hadda isha ku haya maraykanka ingiriiska midowda yurob midooda africa ururka iskaashiga islaamka ururka jaamacadda carabta urur goboleedka igaad iyo sidoo kale wadamo badan oo kuwa dariska eh afrikaanka dhammaan wadamadaas waxay u arki doonaan in somalilan ay ku taallo buqcad si weyn qaali u ah muhiimna ay tahay in laga faa-idaysto taas oo ka dhigaysa in dhinacyadu ay si weyn u qaadanayaan tallaabooyinkooda go-aanadooda iyo sidoo kale qorshayaasha saameynaya jiritaankooda buqcaddan muhiimkaa ee somalilan ayaana waxay ku taallaa goob si weyn dunida ay u danaynayso taas oo ka dhigan in dhammaanba wadamada kala duwan ee eh muhiimka u arka ganacsiga iyo dhaqaaluhu ay isha ku hayaan imaaraadka carabta oo ganacsiga dunida hogaaminaysa ayaa si weyn u eegaysa dhinacyada kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan iyadoo meesha laga saarayo caqabadaha iyo culaysyada gaarka ee ay wajahayaan dhuuxa wararka أمرها ودينكو قلتلك قرينا وأنت ياس يا الله